السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي سودوادة وولاشن شمس محمير وإذن لكو سودوادة جن الكينين نور العاشقين بيوري أنكوكين أدونك ميلو البات كجوكتان دعا لدي سبحان إذن الله يامرو بإي فرح سنة عافي مان إلهي أدين سيو انت عافي ما تقبت إلهي عافي ما تكون هو سيادي انت حنوصن إلهي عافي ومرو بأسو دعينينا إن شاء الله أدي أدو ما سنتين أصحابي سيدة وعنا مرو بإلا سعطان إيسو دير جلسانكم تيدين وقرح البضل يبسو قلسان أمانتين وحايدين الله جزاكم الله خير أبايوينك مرو بإيشار قريين وحاليها أيغن سيدة وكالاتو جزاكم الله خير أدي أدو ما سنتين ماشي نكسي هايا أصحابي ما أنت واحد وجيك لمرينا هاي موضوع سيدا تكسو عرقتين عوانك كرب وحاربة ما أنت إنا إذن لشير قرية قصة يا قبر أبايا إلا سو وذاكتي مر البوحة انت يارو هاي قصو ينك قفك إلا سو وذاك أذن كان إنا إذن لسي وذاكو وأذن أركي آدي هذا قصو ينك وجعشهين كومنتي ذا يبسو قريسين قصو ينك نوصو بادي قصو ينك نوصو بادي إن شاء الله قفك قصة إلا سو وذاكو ديار محاوها إذن كان إنا إذن لسو شير قرية إن شاء الله لما تين آدي هذا نوما تنتين سوري دواذا ميل بأجوبتان gabar abaay waxa jirta qisada ila soo share gareysay ma sha Allah waa ajeeb saacadanka korob ku soo aragtay somaha en waxay ka agdhowday sheekadii maalin dhaweeyd oo kaleeto en abaay waxay qisada ku bilaabaysaa waxay tiri waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan ku soo karay magaalada Muqdisho waxaan ku soo guur on ku guursaday on deganahay ila hada magaalada Muqdisho dhahay ee waxay dhahday abaay ma sha Allah waxaan hay tiri qoys ma sha Allah tabaarakala farxad ku noola oo ma sha Allah tabaarakala isku farxsiin ayadii odageeda een waxay iiga soo bilaawday qisada meesheeda hore waxay dhahday abaayo waxaan ahaynay dhahday waa isbarnay tirminkan business u ahaayay tiri waa isguursanay mashaallah tabaarakala waxa jirtay tiri gabar aan saaxiibanahay aan dugsi sare dugsi dhexe ilaa jaamacad aan iska soo baxnay oo mar walba aan isku dhaweeynay tiri asxaabti iiga dhaweeyd oo mashaallah tabaarakala garabkayga mar walba soo buuxin jirtay anigana aan garabkayga buuxin jiray wax alla waxa iskaga baahano midba midka kale tuu tiri kama aan hakar jirin mashaallah een waxay dhahday wii iimaan jirtay mar mar qaar odigeeyga uu safar aaday tiri maadaama uu business yahay uu buux magaalada een banaankeed uu buuxo waxay tiri way ila siixan jirtay xitaa ana oo wacan jir waxa dhihi jiray tiri kaali weheli ila joog wii iimaan jirtay dhahday marka waxay tiri waxyaabo badan aan ka wada sheekaysanay waxay tiri ee weydiin jirtay waa ognahay dumar aan hadii meel isku yimaado waxyaabo badan aan la isweysana soomaa marka waxay tiri abaay waxyaabo badan ay weydiin jirtay een balka waran ee waxyaabaha maxaa lahay ee ninkaagi adiga ma isdagaalaysiin iskuma dhacdiin macnaha wax doodo idin dhex mara mal mar walba isku farxsantiin laba qofoodo isku cusub camalaatihiin casha aadaysiin sirtaan iga dabageey macnaha saas camal ay ugu dhahday tiri waxay dhahday nimankeena soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhahday qaarkood ma wada aha qaarkood ay tiri markii sheekada iyo xiriirinta iyo xiisaha waxay tiri waa inta banaanka mar haddii la isguursado waxay tiri shaqada diligi maado waa la kala seexanayay tiri cashil isgey waxaas ma jiraan laakiin adii waxay dhahday noloshaadu ku cusub tahay habeen habeenka ka dambeeya noloshaadu ku sii cusub tahay ee maxaa jiro waxay dhahday waa saaxiibtay aniga waxay dhahday ismaana dhahayna tiri waxyaabahay hadda ugu sameysay way kugu sameyn doontaa wax walba u sheegi jiray waxaan dhihi jiray tirinaya ninkaaga haddii aan guursatid mar walba qeyliha kala hortegin haddaa isku dhacsantiin xitaa idinkoo oo wax yar isku qabtay haduu kaa tag markuu imaanayo adoo isbedeshay u qab hadaa rabtid laakiin ha u muujinin u faraxsanow mar walba noqo qof u faraxsan haduu xanaaqsayn oo kaleeto xanaaqa ka baabi'i ka deji waxaa dhahdaa shaqada markuu ka yimaado kaleeto meesha shaqada waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo barbaleem ama niman soo murmaan ama dhinacii shaqada ama waxyaabahaas oo dhan ilow sii ha noqdo mid gurigaaga usoo xiisaay intuu kaa maqan yahay mid maanta dhan qadka kugu jiro ama inta yaru jaaniskaysta qadka kaala hadlaayo saas waa inuu noqdaa sidee ku noqon karaa sidee saas ku gaarsiin karaa ishe waxay dhahday waxba maaha aday kugu xiran tahay sida aad iska dhigtid qofka waa inaad maxallahayay wax walba oo u qabtid iyo wax walba calooshaada ugu jiro ha u muujin asagoo daalan markuu yimaado u qosal meel uu ku nasto meel qurux badan adoo qurux badan ha ku yimaado cajiib waxay dhahday wax walba waxay dhahday waa la sheesheer gareen jiray waxba kamaan qabin jirin waxay dhahday marka gabadha sheekadeeda waxay tiri aniga waxay dhahday horay usoo guursaday dhahday marka wiilka isguursadeen waxay tiri garooba hore usoo guursaday dhahday duqnimana wuu iheysay tiri markaas xoogaan waa yaraaye dhahday waayo waxyaabo badan waxay tiri aan gurigeyga kusoo dhaqan waayey oo aniga aan sabab u ahaayey jirtay dhahday aan kusoo kala tagnay marka waxay dhahday hooyaday khayr allah sii waxay tiri maasha allah hooyooyinka soomaaliyeed ilaahay jannada ugu bishaareeyo dhammaantood waxay dhahday way iwaanin jirta waxay dhihi jirtay tiri wax walbo qabtid ninkaaga ciil ha ku furanin ha u xanaaqin yacni haduu kaa tago adoo faraxsan ha ku yimaado laakiin maantan haddaa ka furka u taagaysid kuuma soo xiisaayo gurigaagana ma imaanaayo naayaa noqo naag gurigeeda dhaqato waxaan iska daa ciyaalnimiyaysa ku qaadin waxyaabo badan ay iga waanin jirtay tiri wixii hooyo ii sheegi jirta waxaan go-aansaday tiri inaan hadda ku dhaqmo runtiin waxay tiri markii aan qaatay maasha allah tabaarakallah waxaan ogaaday dhahday wax weyn wax weyn wax weynna waa ka faa'iiday
ما شاء الله تبارك الله هويك جنود إلهي أبو بشاري والله ما شاء الله تبارك الله هويك سومالي تفي عني قبله نصو أبابيان وحيد هذي ثلاثي هوي ذي إيوان ذي هوي ذي واقعات هذي سيدي وأشياء مركو حان له ترمر والبوحة في عني هذي إن نقطي قف دجن الله صحي ساي هنقول نقف لجح يساي يا وحيد القف مركي وقت وجرج إيمان أمرك الجار هدو جرجة ده تتخيل ذي كعجور يصدق لها على حد رواني باتين تي هذا لك وحقوق قصبي هاي ترمى كلا تكون استينو برادي هذا إني كان إلها بأفر وبني سماها مركو حيل هذا مر بحكود ذا شاي تري إنا نقطة قف نفتي سكو كلسون نين كذا نكلسوني جلين كرتين هذا باهذي سي يعني حكمان كرتو أو مر بأوج ماشو كحنقصين هاي ماشو لبسنا وحصلنا حيل تري إنا أوجادو إنا أوجاتي دواي een waxa tiri wax walba ugu sheekeyay dhahday sanduuq sirteedu ku jirto dhan fartan ka saaray dhahday waan ognahay gabar walba Soomaaliyeed sir bay leedahay somaha sir ee ninkeeda ay kula dhaqanto ee ninkeeda ku soo jiidato ee ninkeeda ku kasbatay leedahay siday doonto baa u haatee marka waxay dhahday abaay wax walba ugu sheekeynay dhahday saasiyeel kan yeel inta ka dhacsanye soo ra saxabe hoga dunta ihram marka waxay dhahday maadaama uu wax walba la sheer gareenayo oo wax walba uu sheegay ay saaxiibtay tahay aan dhahay tirsaasa la yeelaa kana la yeelaa waxaan sugayay dhahday in waxaan u sheegay ay kula dhaqmi doonto ninkii guursanayso ma aheyn tir in igu la soo laabanayso aniga waxay tiri waxa dhacday tiri ma aqaanay dhahda meel xiriir lagu wada sameeyay meel iskula hadla ma aqaano waxa dhacday tiri ninkeygii inay ku soo laabatay ninkeygii shukaansatay isguursadeen ka warma asxaabe duyid ilaahay wax walba waa la arkaadi wax kasta waa la arkaa ka filo wax oo hadda ayadu ugu ma horayaan waa dhaceen ama koorteed ama gadaasheed way dhaceen waa la arkaa gabar gabar saaxiibteed la ka guursanayso ninkii ama la guursanayso kor adka walaahi waxyaabo qaar waxa jir damiirtaada ku siineen adiga guur dheera ka fikiraysaa xitaa sometimes ninku iska damac badan yahay sheekooyinka qaar xitaa magu kulli maad waxyaabo ka yiqsoonaysaa jir damiirta korkaaga yacni ku damiirta ku siineenin gabar saaxiibta ninkeeda say ku damacinay ajib dadka isku damir maaha ilaahay shantaas farad mood si ma fahantay way kala duwan yihiin marka saasi dadkiin u kala duwan yihiin gabadhu waxay dhahday ninkeygii waxay tiri meel isku guursadeen iyo meel ay ku shukaansatay maba ogiyay dhahday inta aniga warbixinta i wareysanayso wallahi saamaxa loo yeelaa maxaa kan looga dhacaa ee dhahaysay dhahday waxay tiri waxay dhahday sheekada meel kale ay ka socotay waxaa dhacday tiri nuqdu sare isku guursadeen ani waxay dhahday intaas is qabnay waxba maanan u dhalinay dhahday uurna u maanan yeelanin ilaaha awlaada bixi insha allah intii awlaad u baahan ilaahay awlaadaha siiyo intu ilaahay awlaada ku irsaaqana ilaahay baari ha uga dhigay insha allah waxay dhahday gabadhii qudbisiru ku guursaday tiri wax oo la ogyahay shaaca maaheen waxaa dhacday tiri inay uur yeelatay markay uur ka yeelatayna banaanka la soo dhigay uu ii sheegay wuxuu igu dhahday inaan guursadaan rabaa waa kaasaa ogow maadaama aan wax badan wada joogno abaayo waxaan jecelahay inaan guursado bal aan istijaabino waa guursanaya anaagan guursanaya hadday wax kasoo bixi waayaan markaas dhaqtara wada aadi doonaa insha allah bal mii ogolaanaysa see u aragtaa ani waxaan dhahay dhahday okay sometimes waxyaabo waxaa jir adoo oo naftaada idiidaysa xal aa u aragtid ma fahanteen marka waxaan dhahay tir anoonan raali ka ahayn waxaan dhahay dhahday okay dhib mala hadday sastay waaye guurso wuxuu dhahay dhahday waa guursanayaa kadib hadii markaas hadii uur inta la ii yeesho ilma la ii dhalo dhakhtaraan aadeynaa hadii oo maxaa lahay ilma aan la ii dhalin macnaha waxaan ka wada sorry haddaanan ay gabadha aan guursan doono hadday ay waxba ii dhalin dhaktar aadina labadeena waa bixi doonaa insha allah haddana waa kaas waxay tiri magaalada muqdisho dhaktar idi min maalay dhahday dhaktar walba waa tageynay tiri labadeena waxaan lahay waxba maqabtiin waa sax dad waxaa jira owlaadooda isku jirtay dad aan owlaadooda isku jirtay dad waxaa jira intaasoo sano isqabaan aan waxba isku dhalin markay kala tagaan gabadhii nin kale ta guursato wiilkan ninaa kale guursado ilma dhalaayo waa way jiraan oo ayaga aa cilad qabin laakiin xaq ilaahay waa yacni qofkaan ina owlaad u dhashid kuuma qorna waxaa dhacday waxay tiri gabadhii walaacay noqotay qudbisre walaac ku noqotay taani shay markuu ii sheegay tiri naagan guursanayo u dhahay ima dhahay tiri waa saaxiibta anigan waxay tiri ma fahansinay dhahday gabadhaan waxay tiri sidii hore ma ahee waxay tiri xiriirkeenna xoogaa uu iska gaagaabtay ana waxay dhahday maana sii dabagelin oo maana sii danay telefoon waa iskala hadalnaa bis waxna iima sheegaysay dhahday aragtideen waxay tiri sidii hore isku ma aheen oo waxay ugu dhahday tiri meela huulo iyo waxba ka bilbilaabay marka saas darteed waxay tiri ana waxaan is dhahay tiri waa qof iska biisiya ma fahamtiya biisi maahay ninkaaga biisi ku taa marka waxaa dhacday waxay tiri abaayo waxay tiri wallaahi
waxaan filayna dhacay waxay tiri waxaan dhahay tiri waayahay haday guursanayso okay guurso waxay tiri alaabti iga bedelay waxay tiri masar tir fiican u isiiyay waxay dhahday okay waayahay saaxiibtay way itimiday dhahay maalin itimi waxay ugu dhahday tiri een waxay dhahday ooyne waxaan dhahay tiri bisinka maxaa dhacay maxaa qaldan abaayoy ii sheeg wax maa kugu dhacay manina maxaa lahay ku xumeeyey ma waxbaa si kaay sababtu waxay tiri anigu warba kama hayo mana ogi waxa oo ayada caloosheeda kalix buuxaayo waxay igu dhahday tiri abaayo waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego ha iga xanaaqin hana iga xumaanin waxay tiri qisooyin ii soo qaatay tiri saasi saas waxa dhaca waaye ee wax horu soo dhici jiri waaye wax ani aan hadda bilaabaayo maaha wax aan hadirtaan aniga aan saas yeelaayo maaha wax ani aan hadda ka dhacaayo maaha waxay dhahday waxyaabo badan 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 iiga sheekeysay waxaan dhahay tiri shakiya ay gala waxaan dhahay tiri abaayo wixii jiri ii sheeg warka badanta iska daysid wixii jiri bal ii sheega ogaada abaayo waxay tiri ninkaaga hebel ahaa baa isguursanaynaa waxay tiri dhulka maa laiga qaniina ma aqaana meelaa ka imaadee waa ku duufay tiri gooran ku duufan garan waaye tiri waa ku haaday markaan ku haaday tiri isqabsanay gacan imay soo qaaday naayaa ilmaha caloosheeda ku jiree ha isku soo ridinaa la dhahay tiri yaa waagii isi baryay maxaa dhahday igu soo celi uura un leeya abaayo ilmaha iga soo ridin anigu walaashayaa jecel ahaataa mar walbo waxaana way dhaceen calafaa ninna afur ilaahay u baneeyey naagaadan aqoonin intuu guursan lahaa anaaba ku dhaamo saaxiibtaayo ooba ila macaamili kartid aaba kuu guursaday waxaan dhahay tiri intaanan kow kaasiinin meedkaaga gurigaa laga bixinin ordiga hortag way baxday waxay tiri asigiyaa maxaa waxaan dhahay dhahday ii imoo uu ii yimi waxaan dhahay tiri naagta aad guursanaysid ma saaxiibta heblaaya adduunka maa naag kasoo weysa yaa teeda kaleetana maray xeri fandhaal kala dhaceen ay naagta uur kuu leedahay ma ay leedahay heblaayan guursanayaa waxay dhahday waxaas waa habeenka xalahaayu tegay haddaa adduunka waxay tiri wax xaaratid akhrisid lagama yaaba inaani naag dambe kuu sii ahaada buu waa istijaabis already banaankaas ku tijaabi markaas waxay leedahay hadday wax dhali weyso waaba ogtahee waxaan dhahay tiri abuu fiiri ani adina kala badbaadi haddirtaan waa baxa familkeena aada ifur ayadaana kugugaala raaxayso lana joog lana noolo wuxuu igu dhahay tiri maya wuu iga tegay tiri sheekadii way qasantay waxay dhahday familkeenii u tegay waxay dhahay dadkii dhan afkaa gacanta lagu saar naa maxaa dhacay say wax u jiraan soo saaxiibta ma aheen saaxiib maba jirtay waxaan dhahay tiri sunay ugu noqotay waxay dhahday hadduu naa kala guursanay waxay tiri waxba uma arki lahayn sidaaba ugu ogolaaday dhahday oo wax walba igu sheegay waxay tiri naa kala daytaa kamaan yacni waxaan soo xasuusanahay tiri waxyaabihii i weydiin jirtay waxyaabaha uga sheekeyn jiray wixii oo dhan wuxuu dhahay tiri ma ku furaayo wax xaaratid sheego awal intaas oo kuma siinahaa intii saddex ujibaarkeed sheego laakiin inaan ku furo habeenkii xalahayotay waxay dhahday waxay ugu noqotay tiri wax aan la filanaynin oo filan waaya waxay dhahday waa baxay tiri magaalada muqdisho waa ka tegay tiray waxaan aaday tiri gobolladan dariskeena waxay tiri mid kamida aaday marba magaceeda inaan sheego aan tegay dhahday laba biloodaa soo joogay dhahday meeshii waxay tiri aniga dhan waxaa noqday tiri calool xumo waa dareemi kartaa qof yacni xanuun qof aada ka filayninay tiri qof aada ka filay naa kale hadduu guursan waxay tiri xanuun uguma heelaheen laakiin waxaan ka fikiraayay dhahday qofkan saa shalay waxay tiri cesho milix u aheen wax walbuu ku sheegi jiray naayaa ninkaaga hadduu ku guursado saasaa la yeelaa nin markuu ku guursado yaa saasaa macalin ku taha waxba uma baahanin soo anaa wixii o dhan kuu sheega dhihi jiray dhahday wax kuu dhiman mala jaamacad waa kasoo baxday bhd a wadataa naaya nin hadduu ku guursadaa ku dhahay weligaa iskuma soo dhiciysiin weligaa dambe iskuma ma murmi doontiin iskuma soo laaban doontiin aan dhahayay dhahday waxaan u noqday tiri naagta aan casharka siinaayo tiri aan lahay ninka isguursatiin de waa ninkayga tiri waxaan u sharaxaayo oon u dhisaayay tiri anaaba qayb ka dhisay tiri ismaan ogeyn marka walaahay soomaalida waa iska dhib badannahay soomaali haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed khaasatan waxyaabo qaaray sameeyaan ma fahanteen dadka isku mid maaha ilaahayna shantan farood muuda simin waxyaabo cajiiba waaye qof saaxiibtaayo ku aaminsay ninkeeda inaa kusoo noqotid damac wuu jira hadduu kusoo damco xitaa inaa iska celisid waay walaahi yacni baahi oo maanta baahi kastoo ku hayso isa kasta oo lagu qabtiraayo walaahi ma ane ma ila qurxana kuley nin guursa nin meelahaas kale joogo waxay ku fiican tahay soomaali waxay tiraan geeri waxay ku fiican tahay nin kaa fog iyo nin gelinjiraas oo lama dhihi jirin de haddii la guursanayo hadduu ninkaaga naag guursanayo waxa ku fiican naag kaa fog ama naagaadan garanaynin soo maha laakiin qofaa heblaay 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 dhehay sida isla soo wax cunteen ee dabeecadahaaga kori hoos ku akhriyay ka waran marka waxay dhahday laba biloodaa maqnaa familikeen waxaa lagu dhahay tiri imownayaan reerkaaga dhaqo saan waay kan waay waxay tiri anima reer ayo cunto maayo walaahi waxay tiri wax kasta oo la sheegay dhahday wax kasta oo la sheegay dhahday
way cuntay way halkaas way imir way dhaade waxaan leeyahay tir maya maya soo istaag waxay tiri waxaan walaalo waa ku baryaa hadii caafimaadkayga kana xiis hadaab in jecelshahay jecelkan baasa sheegaysid haduu runkaasi yahay waxaan leeyahay tiri nafteyda kana ifur ani waxay dhahda nolol uma arka noloshahan waa nolol cadaabo waa nolol ciriiriya ani ma faraxsani hadaa adiga faraxsantahay ani ma faraxsani waxay tiri yaa war idinku daalin asxaabay si kasta hadaan yeelay tiri guriga imaaday muran badan familkeena isku imaadeen waxay u baahan tahay waasiya naag wala la guursadaa de hadday saaxiibteed noqoteen ilaahay saaxiibteed ka dhigay aniga waa guursada gabadhaas waan kaasa uureen ay leedahay gabadhiinana meel alle meesha rabtaa geynaa hindiya u diraayaa turkigii aan u diraayaa meesha rabtaan u diraayaa waa lasoo daaweynaa haddii cilad ay jirto familka maxay dhahayaan dee ma guri oo dhisanaa aa la duminaa naa ninkaaga dhaqo ninkii wuu ku rabaaye ninkaaga dhaqo naag wiligeeda lala guursadaa waxay tiri aniga abadan way anficmaysa si kasta haddaa yeel way anficmaysa waxaan dhahay tiri markii dambe habeena waxaan dhahay tiri ii imow wuu ii imaaday waxaan dhahay dhahay abuu fiiri adduunka naag la-aanka ma dhicin mafahamtay gabadhaas markay ku laabanaysa waa ugu talagashay inay xumayso laakiin aniga maba rababo labo ama ayadaa furay ama anaa furay waxay dhahay waxaan iska dhigaaya tiri maxaa lahay waxay tiri inaa isdhiirigeliyo oo oon dhaho ama ayada ama aniga ma rabta inaa aan farxaddii hore a kuwada noolaan ama ayadaa furay ama anaa furay naag shalaa baratay madaxeygaa ku baratay soomaaga guursanahaa ama ayada ama aniga wuxuu ilahi dhahday wax walbu adiga aan kaa heli jira waa ka helaa waxaa u moodaay ugu dhahay dhahday in aad isku jaamacad ka soo baxdeen ma fahanteen waa gabar miskiina waxay iga halaysa male taani shii farxaddaydiibaba caloosheeda ku jirto uur bay ii leedahay ani adiga owlaadnaga ma dhexaysa abaayo aniga intii qof la karaameyn kara waa ku karaameeyey wax walba u baahanta waa kuu sameynaya ku dhahay wax walba oo rabtana waa ku siinaya ayaan ku dhahay haddii aad diidan tahay haddii sheekadaada ay tahay ama aniga ama ayada wallaahi inta adiga kaa heli jira o dhan farxad maxaa lahaa cunto macaan gogol macaan wax walbo waa haystaa adaa fudito gabarmahay asxaabe waxay tiri sidaa ku kala tagnaani asaga waxaan dhahay tiri okay ani ma fududu yahaa aniga gabadhaas xaamila ii tahay waxay iga hadlaysay male waxaan ku furaayo male maanta waxaan ku aan ka tirsanaayo ama aan lahay meeshaasay ku xunta alla ilahay tan amaa ku weysaane maba ku haayo u ilahay dhahday adaa ku furaayaa waa kaasaa sidii aan ku kala tagnay dhahday marka waxay tiri waa kala tagnay dhahday ani dhib uma arkin anaa furinka dalbaday waxay tiri murugna igumaysan haynin ilaa hadda waxay tiri labadoodii way isqabaan ilaahay ha isku barakeeyo wiil ay u dhashay tiri maasha allah tabaaraka allah way wada nool yihiin ilahada magaalada muqdisho dhinac ka joogaa abaayo magaalada muqdisho ma joogta hadda way ka tagtay waxay dhahday wallaahi waxay tiri aad waxay tiri adduunka wax walba la arkaa tiri kalsoonidii dhan way iga dhuntay tiri naag hadday aan laba mar waxay tiri intaa meel iskugu imaana isku qoqosalno oo waa ku soo wacaa ay tiri waxaa la tiri ha isoo wicin waxay tiri naag oo dhanba kalsoonidii halkaasaa iska dhigi dhahad marka waxay tiri waxaa fiican waxaa adiga sirta ku eeg ee noloshaada horta sir markii la dhahaayo siraha way kala duwan yihiin sir waxaa jirta adiga khaas ku eeg oo qofka aa ku kasbatid waxyaaba badan aa ku samaysanaysid noloshaada adiga ay kuu tahay gooni haddaa tiraa taasan qof la sheer gareynaa dee adaa isdilay soo maaha wallaahi adaa gacantaada isku dilay waxaa fiican wixii adi noloshaada ku ah inay adi gooni ku ahaadaan taana shii gabdhaha la qabo waxaan leeyahay mar walbo qolkaaga jiifka musqushu ninkaaga galaayo iyo cuntadu ninkaaga cunaayo haddaad uga sheekaysid saaxiibtaa ama qolka sidaa u hagaajinaysid aad tustid maaragtay de casharaa siise ardaydaadii waaway ka baxaysaa jaamacaddii wixii soo galaysaa oo familka adiga dhowti kugu soo wareega ma fahanteen asxaabay wallahi waxyaaba waxaa jir maaragtay kugu noqonaayo qariib oo maskaxdaada mararka qaar diidaayo ma fahanteen marka wallaahi qoyskaasna ilaahay isku barakeeyo abaayo waxay tiri ilaahay hadda maana guursanin waxay tiri guur dambena waxay tiri saan ku guursanayo maba aqaanay tiri waayo waxaan ka qaaday tiri sas ma fahanteen hadduu naa kala guursanayo dhib iguma haylayn way kusoo celcelinaysa wallahi markay qisadan ii sheegaysay dhib ma laha insha allah waxaas waa laga gudbaaya wax walba qadarta ilaahay ku dhacayaan wixii ilaahay kuu qadaray unbaa kugu dhacaya soo maa wax kaleta ma arkaysid ilaahay niyadaada adigana farxad midaa farxad ku kasbatido wax walba ku ilowsiya kuu sahla abaayo insha allah dhammaan qoysasku isku faraxsanna waxaan leeyay ilaahay farxaddiina ha u siyaadiyo farxadooda maasha allah inta owlaad la-aantana ilaahay owlaad baariyo saalixaha siiyo inta owlaad ilaahay ku irsaaqan ilaahay baariya hooga dhigo insha allah dhammaanteena mar walba isku soo duceyna asxaabay qisadii abaayo ila soo wadaagtana waa intaas oo meeshaasi ku dhammaatay
إن وحان ليها أبايوين كسو ماليد وباهان إني قصوين إلا سو شير قريان إن شاء الله وإلا سو شير قريان كرتين إنستغرام كيغا شمس محميرا وإلا سو حريق كتا لماتين آدي آدو ماتينتين مرو باجوكتان مرو بحايد الله فرحادة وأشي مهي مفاهتين إن كستو فرحادة لسكيج جبيمار إن فرحادة لأوبادنا وآدي مرو بي إن شاء الله مرو بنوغو قفزك فرحسن نلاش آد كو جرتيد مركاس نوع عيدون طبعا هاتي كو فرحسن إنها هاتي ومهيم ما شاء الله تبارك الله دمانتين هذه هذا وما تنتين أصحابي فلن هذه أتي قفي وعصب سبسكرايب إيسار جنبلا الكنا فرصة أول سعتيد وحنا سوق بنا يا ذي كان أوح بدن فكرة ذكاء فائدة إن شاء الله كم تيجا جوانو دير جلين لايك تنوي نو مهم لسي شر جري أصحاب تلو حلقة يا با بايوين بدن أباهن إني وح بدن كفائدة مركو حافي عن أباي قصدي إذا ما تروح كلا بحنا إني تهاي وح أذيك صرت كوا قفنا هلو ذاقين ما فانتين وح مر وبأذيك صرت كوا إن هذا بدنا هلو ذاقين آدي آدي مهم وتهاي والله إن مركا إن ما شاء الله تبارك الله دمانتي روحي دي لي هاي مركزتي فرح سنة عظم يلو باجوكتان عافي ما دي لهي دين كسيو أصحابي مر سوري أصحابي وحاكو قص لايا سوا حسوستي إن قبرا وحي إلو سوا ذاكتي قصو لكن قصة دي ده دواس كو مقرنا إن شاء الله وإذن نصو شير قرين دونا دي ليرا قصو ين قص البضن وإذن سوا ذا دمانتي مر ربو حي دين لي هاي ولاشين شمس محميرو وتاقن وحي ليلسو شير قرين إنا إذن كان إذن لسي وذاكا دي ليرا وحيدين دهايا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.